dadweynaha ku dhaqan magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si diiran u soo dhaweeyay heshiiskii laga gaaray shaqaaqadii ku dhexmartay magaalada Ceeri Gaabo horantii bishan ay ku jirna November laba beelood oo walaalaha wada dega deegaankaasi. waxaana heshiiskani bulshada reer Burca ku tilmaameen inuu yahay mid dhaxalgal ah loona baahan yahay in heshiiskaasi la dhammaystiro. sidoo kale waxay ugu baaqeen aqoonyahanka waxgaradka deegaankaasi ka soo jeeda sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiskaasi inay ku dadaalaan, iyagoo xukuumadda dhankeeda uga mahadceliyay dadaalka ay u gashay sidii shaqaaqadaasi loo damin lahaa. waxayna sheegeen inay qayb libaax ka qaateen oo iyagana ay u mahadcelinayaan aqoonyahanka iyo waxgaradka madax dhaqameedyada ka soo kala jeeda gobollada bariga Soomaaliland oo iyaguna qayb ka qaatay sidii loo damin lahaa shaqaaqadaasi. xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ballan qaaday inay ammaanka magaalada Ceeri Gaabo inay gacan buuxda ku qabanayso, aanay uga cidna uga dulqaadan doonin hub ku dhex sidata magaalada Ceeri Gaabo, lana ogolaan doonin cid hub sharci darraa la dhex maraysa magaalada Ceeri Gaabo. waxaana xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay sheegtay inay in badan ka gaabisay qiratayna inaanay horumarinta gobolkaasi qayb ka qaadanin, hase yeeshee hadda diyaar u tahay sidii gobolkaasi loo horumarin lahaa. waxayna dadweynaha reer Burca ugu baaqeen xukuumadda iyo aqoonyahanka deegaankaasi ka soo jeeda in gobolkaasi laga hormariyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo wax soo saarka. waxayna sheegeen gobolkaasi inuu yahay gobolka istaraatiijiga dhinaca jamhuuriyadda Soomaaliland marka loo eego dhinaca dalxiiska, loona baahan yahay in gobolkaasi la hormariyo lagana fuliyo mashaariic horumarineed oo dhinacyada dalxiiska iyo wax soo saarka. si kastaba haatee, dadweynaha reer Burca oo dareenkooda ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi laga gaaray shaqaaqadaasi, oo ka hadlaya arrintaasi uguna baaqaya bulshada Ceeri Gaabo inay xajistaan nabadgelyadooda, waxaa ka mid ahaa hadalla ahaanti waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta iyo ka qaybgalka iyo walaalaynta iyo heshiisiinta beelihii halkaasi ku dagaalamay ee walaalaha ahaa ee shaqaaqada dhexmartay. marka haddayn ahay maadaama ay nahay dad reer Soomaaliland, waxa sali noo ah oo bays noo ah gebi ahaanba umadda reer Soomaaliland nabadda, waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu sheegayaa odayaasha madaxdhaqameed, dhallinyarada, cilmi awdiinka gebi ahaanba ka qayb qaatay arrintaasi iyo dabinteeda. waxaan soo dhaweynayaa go-aanka nabadda lagu qaatay, soo dhaweynayaa nabadda ballaaran ee ka dhacday gobolka Sanaad. waxaan u taageeraynaa inay amniga iyo nabadgelyada iyo anshaxa inay ilaaliyaan. waxaan kaloo kula talinaynaa gobmadaama gobolka Sanaad uu yahay gobol dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa aad u hooseysa inay waxbarashada iyo dhaqaalaha ay la tartamaan marka loo eego gobollada kale, waana ku tiirsanaa arrin qabiil iyo arrin umadeed ama ummadda ka tashadaan yaayahooda ee gobolka Sanaad. waana u dan lahaa xuna dan uga sheegi wax dagaal iyo dhibaato aanay dan uhayn ay la qabsadaan gobollada kale ee Soomaaliya la tashadaan. anigu waan soo dhaweynayaa marka hore heshiiskii Ceeri Gaabo labadii dowladaas ku qardhacay, dowladduna aada iyo aada uga qayb qaatay, waana ku mahadsanay. waxaan odhan lahaa anigu tala soo jeedin lahaa Ceeri Gaabo aniga wax moodaa inay ka dambeyso gobolada kale Soomaaliland inay ka ilowdo waxaan kafaara qabiilkan iyo waxyaalahan inta badan ay ku mashquulsan yihiin halka caruurada gobolada kale sida Booram iyo gobolada mid ayaama dee Burco kaleyo ardaydu ay jaamacadu wax ku jiraan iyo wax madani ku mashquulsan yihiin si hebel iyo waxaa imika dadku inta badan ka tageen ba waxaan roo lahaa imika anugu inta waxaa iska ilowdaan bal la jaanqaada Soomaaliland. waa maadsantii isku soo wada duub oo heshiiska noqda mid dhaxalgal ah oo taariikhiya isla mar ahaantaana noqda mid balaaray iyo barwaaqo u horseeda bulshada ku dhaqan deegaankaasi joojiyana shaqaaqooyinka deegaankaasi ka dhacay, lana filayo inay arrintaasi mid noqoto lagu guuleysto soo afjaranta. Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisa TV, Burco.